أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada waxa galabnay ma aalan sidii media waxa galabnay ma sabdi ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Marka iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya aan ku horeeyay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax qasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaas oo geystay qasaare kala duwan qarax oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye gaar ahaan dhanka deegaanka Garasbaaley wararka ayaa sheegay in qaraxaani ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab aha halka uu ku dhaawacmay mid kale kadib markii ay miinada qabsatay mooto ay saarnaayeen dadka shacabka ahaa dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa ka soo jeeda degmada Afgooye waxaana ku jiray macalin aad looga yaqaanay halkaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wax yar ka hor halkaasi maray sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ahi ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaari goobta uu qaraxa uu ka dhacay iyaga oo howlgallo kooban ka sameeyey wadada uu qaraxa ka dhacay isla markaasina ilaa iminka aysan ka hadlin al-shabaab ayaa inta badan jidka Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ka fulisa weeraro qaraxyo ah waxaana qasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ahi ee adeegsada wadadaasi dhinaca kale faahfaahin laga helayo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Marka warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay weeraro dagaalyahanada al-shabaab xalay ay ku qaadeen magaalada xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose sida wararku ay sheegayaan ciidanka dowladda ayaa iska caabiyay duulaankii al-shabaab oo ahaa mid si aad ah u abaabulnaa iyadoo saraakiisha ciidanka ay tilmaameen in hadafka kooxda uu ahaa qabsashada magaalada walow ay ka hortageen ururka al-shabaab ayaa si weyn u soo qorsheeyay in gebi ahaanba magaalada Marka ay qabsadaan isla markaasina weeraro xooggan ayay ku soo qaadeen taliyaha guudada 14ka Oktoobar Gaashaan Le Cabdiraxiin Maxamed Muuye ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen 5 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday halka ay ku dhaawacmeen 10 kale waxa uu sargaalkaani ka gaabsaday inuu bixiyo xog ku saabsan qasaaraha ayaga dhankooda soo gaaray si kastaba ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca al-shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kooxda al-shabaab ayaa habeenadii la soo dhaafay xoojisay duulaanka ka dhanka ah magaalada Xeebeedka Marka iyadoo dhowr habeen ka hor ay weeraro u adeegsadeen doonyo ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamo dowladda ay ku lahaayeen halkaasi ururka al-shabaab weeraradii dhulka ahaa in ay iska dhaafeen ayay doonyo soo qaateen isla markaasina dhanka xeebta magaalada ay ka soo weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya doonyo ayay qoryo ku soo rakibeen rasaasna soo saarteen halkaasina weerar ay ka soo qaadeen daawadayaasha ku xiran calan sida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyay kiiska Grand Tahaliil Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in muddo ahay wacad ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyay madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo kiiskii gabi ahaanba waa u duugmay sidoo kale doorashada boobka ah ee Soomaaliland kursiga lagu haysta Mahdi Guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya miyay boobi doonaan maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan ra'yigaaga soo dhiiba 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calan sida media kadib nasiib hadaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yiraahdo waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calan sida media adinka ayaan idiin shaqaynaynaa codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media bulshada soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay arrimaha saddexa oo aan rabno inaan ka hadalno arrinka ugu horreeya waxa uu yahay arrimaha la xiriira maciishada dadka soomaalida iyo duruufaha haddana soo wajahay ka Soomaali ahaan arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo amni darrada dalka haysato arrinka ugu dambeeyana waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro bulshada Soomaaliya waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay waxaan xasuusanaa 2019kii markii Covid-ka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajahi doona bulshada Soomaaliya maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqeysanayeen wadamada ee Covid kasta mucaarad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihi ka imaanay meeshaas isbeddel ku imaan doono loona baahan yahay in laga gaashaanto runtii wax ka gaashaan mashaa macna leh lama sameynin
taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socda, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo u sii gaar ah ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor u sii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isugurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kasta dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tagay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahayna wax uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo, waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha, xoolahana sanawaadka tagay iyagana in la carqaladeeyo maahayn waxba lagama qaban. Waxaan xasuustaa markab xoolo sida oo dekedaha Sacuudiga inta ku xirmay lagu dhibaatay inay warqada dowladda ka baxa iyadoo loo baahan yahay. Ilaa iyo hadda waxaan ila soo xiray ganacsadii xoolaha, waxayna ka aad sheeganayaan caraaqiil iyo culaysyo la saarayo ganacsiga xoolaha oo la rabo dowladda dadaalkeeda inay isku geyso. Marka bulshada Soomaalida ee dhibaatadaas haysatana waa la wadaagayaa. Waxaana leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto nolosha inteeda kale way hagaagi kartaa. Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadkii tagay waxay ahaan jireen dhibaato, waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shacabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa ku soo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishada markay adkaatay, inay dadka iyagu nafsadooda xadgudub ka dhex dhaco, la isboobo meelaha qaarkood dhibaato ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeyo oo dalka kasoo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalad la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay. Dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato kasoo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsaana, hal uu ahaado uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Ta hadda halkaas uga baxo, waxaan u imaanayaa tan ugu dambeysa doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan dalka doorashooyin ma ka dhacayaan, goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan. Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan ama maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay ama doorashooyinka ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtigay dhacayaan iyadanu aanan garanayn, adduunkuna aanu garanayn. Arrinkaas subanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socda, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi galabay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinayo leh January haddii aan madaxweyne la dooran, dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka ula lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka ula lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay annaga is-aaminideyna iyo soo socodkeyna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka hadda aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga rabo ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la ogyahay oo la isla ogyahay oo maalin heblaayo baarlamaan aqalkii sare waan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose waan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii waan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii waan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin iskudaygan oo sijiidka 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubna ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtamo ama cid xil iska saaraysa ma laha. Mararka qaarkood waxaa muuqatay in la isleeyahay hadday muddaha la sii joogi karo haddii ay jiraan xafiisyada ama la iska sii joogaa xafiisyada oo habkii lagu yimid doorashada aan looga bixin wadamada sameeyo, dhibaatooyin baaxad leh ayaa ku yimaada. Waxaan rabnaa doorashadii lagu yimid in lagu baxo, waqtigii waa lagu tuntay. 2019 bay ahayd markii aan ka hadlayon lahaa
madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday walaalow xilligii aad xalka reebi lahayd ayaa ku hartay oo doorashooyin waqtigooda ku dhaco oo si hufan u dhaco aad samayn lahayd 19-kii hadda maanta waqtiga laga joogo aad qiyaasi kartiin haddana ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxa la siman waxa ay tahay doorashooyinkan muddooyinka kala gedisan loo qabtay inay meel maraan ee aan meel maraynin waa ceeb qaran waa khatar qaran waa sumcad dilaysa iyaga dalkana waxay u wadi kartaa meel aan cid qiyaasi karta aanay jirin marka waxaan ku baaqayaa in doorashooyinka la dedejiyo waqtigeeda la qabto eedeeda cidda iskale waa cidda laga sugayey waa maamul goboleedyadii waa golihii wasiirada waa cidka waa guddiyadii doorashooyinku ma ahan wax loogu roonanayo qof la dooran lahaa laakiin waa wax dalka loogu roonanayo waa wax dalka khatar looga badbaadinayo waa mahadsantihiin horta tafaasiil lagama bixin laakiin dowladdu waxaad u malaysaa nidaamkaas inay rabto inay rikoord ka dhigto hadda ka horna diblomaasi kale saas u ceyrisay diblomaasigaasna markii la ceyrinayay wax saabahoo hadda keenaya ma aanay muuqan laakiin wararkan hadda la sheego wax xaqiiqo ah ama wax dhacdo ah oo dowladdu dadka ay la wadaagtay ma jiraan almuhim diblomaasiyadu waa meesha ugu xun ay gaarto in diblomaasi la ceyriyo habab badan oo loo maro ayaa jirta oo wax lagu saxo hababkaas marka waxay ila tahay dowladdu inay ka dhacsan tahay shalaytana lagama faa'iidin ceyrintii diblomaasigii hore tanna laga faa'iidin maayo rikoordka soomaaliga ee diblomaasiyadda unbay dhaawac ku noqonaysaa wax kale weyn usoo kordhinaysa dalka iyo dadka ma jiraan adiyada mahadsantihiin dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka